gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wicid Faisal Cali Waraabe iyo maareeyaha wakaaladda BR Geyse Maxamed Cali Daarood ayaa waxay kormeereen halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta ee caasimadda Hargeysa. Waa ay wadeen maalmihii ugu dambeeyay wakaaladdaasi biyaha Hargeysa iyadoo ku hawlanayd sidii caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ay u heli lahayd biyo ku filan. Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa waxa uu soo kormeeray xarumaha kala duwan ee biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland, waxaana uga warbixiyay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood halka uu marayo mashruuca biyo ballaarinta ee caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn maareeyaha oo ka hadlaya ayaa tuugaa magaalada lagu sameynayay magaalada gudaheeda, haday tahay kaydadkii biyaha cusba, haday tahay baabinkii cusba ee caasimadda, labadaas ay u kala baxaan. Marka mashruuca magaalada dibadiisa waa mashruuc ay si wada jir ah u maalgeliyeen midowga Yurub iyo sanduuqa horumarinta Soomaaliland. Waa mashruuc ay ku baxayso ku dhawaad 30 milyan oo dollar. Waa mashruuc qorshihiisu yahay ceelal cusubna in la qodo, xarun cusub oo biyo soo tuura ama booster station cusubna in la sameeyo, ama pump station cusubna in la sameeyo, la soo dhigo pipe 23 kilometer ah oo 24 inch ama 600 millimeter diameter dhumucdiisu tahay, la soo dhigo Gedeble kasoo bilaabay ceelasha hore Hadley Gedeble ilaa Hargeysa. Mashruuca waxaa maalgeliyay sanadoodii sanduuqa horumarinta Soomaaliland iyo midowga Yurub. Waxa maamulka iyo fulintiisa gacanta inoogu haysa hay'adda UN Habitat. Waxaana weeyaan in la dhiso qorshihiisa barkada cusub oo laga kala dhisayo xaafadaha kala duwan ee magaalada. Labo waxaa laga dhisi doonaa keydkii hore ee biyaha, mid waxaa laga dhisi doonaa labana waxaa laga dhisi doonaa Maxamuud Haybe iyo Axmed Dagax, midna gaalnimada waxaa laga dhisi doonaa. Marka qorshihiisu yahay shanta barkadood in la sameeyo cusub oo wadata pipingkoodii oo cusub. Waana runtii mashruucaan isleenahay mushkiladda iminka jirta ee Hargeysa biyaha inaanay si siman u helin inuu meesha ka saaro. Waftigu intaasi kadib waxa uu ka ciitimay xarumaha barkadaha kaydka biyaha Hargeysa, halkaasi oo uu gudoomiyuhu dhanka kale soo kormeeray shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa shaqada ay u hayaan ummadda ku dhaqan caasimadda Hargeysa, taasi oo ay ku aadnaayeen sidii loo xadidi lahaa dhaqaalaha dadka danyarta ah ee ay ka qaadaan biyooliyaasha Hargeysa ka dhaamiya. Intaasi kadibna waxay u sii gudbeen goobaha ay ka socoto mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee waqooyiga deegaanka biyashinaha. Waxaanay markii ay goobtaasi gaadheen uga warbixiyay mar kale gudoomiyaha maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Laakiin markastaba wakaaladda biyaha hay'adaha la shaqeynaya way ku dadaalayaan inay riixaan hay'adahan, dedejiyaan, isla mar ahaanta aynu iska hubino wixii laynoo qabanayo wax saxa inuu yahay. Aad baan ugu mahadcelinaynaa gudoomiyaha Injineer Faisal Cali Waraabe oo runtii ah shakhsiyaadka Soomaaliland dacal ilaa dacal, yacni arrimaha bulshada u danta ah kow ka ah oo ku macruufa, ay soo siiyeen warbixinta hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya. Dhammaantood mashaariicda waxay nooga mas-uul hay-ado wakaaladda biyaha Hargeysa iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay ka mid tahay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda biyuhuga waxay ku leeyihiin in waa dabagal. Marka hay-ado caalami ah nooga shaqeeya, waa nidaam leh checks and balances fara badan. Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxaana uga mahadceliyay sida ay wax u wado wakaaladda biyaha Hargeysa, isagoo ku goobaabiyay in wakaaladdaasi ay halkaasi ka sii abaqaado sida ay shacabka caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland ku dhaqani ay u heli lahaayeen biyo ku filan. Injineer Faisal Cali Waraabe oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri: ugu mahadnaqayaa maareeyaha iyo hay'adihii ka shaqeeya oo dhan. Maareeyaha codsanayaanu warbixin la siiyo wuxuu noo bilaabay oo noo casuumay intaasoo hay-adood oo soo jiriyay oo ku hawlan biyogelinta mashruuca biyogelinta. Waxa weeye halkaa waxa nooga muuqatay in hawl weyn socoto, si xoog loo socoto. Waxa weeye dadkeenu ku turkuteenta isku xukuntaa. Halka waxaa naga baxay maqaan saay wixii la yidhi iyo waa la yidhi baa ka baxday xaqadan soo taabanay. Waanu sheegnay maareeyaha hay-adahana inay Hargeysa biyo ka sugiso mise aad dhaqsa uga sugiso. Waxaan jeclay insha allahu tacaala inuu timetable-ka ay sameeyo waqtiga isku dhammaado. Waa dhan yabay marka biyaha intii ceelasha laga keenayay magaalada dusheeda la keenayay distribution-ka magaalada loo qaybinayaba ayaa u baahan. Waxaan sheegayaa qoloyinka degan magaalada Saaye koonfurta Hargeysa ee lagu sheekeeyay biyo soo gaadhi maayo. Hadda waxaan tusay ilaa shan magaalada Saaye barkadood inaan laga sameynayo
qaar siinka siinka inaan naxar agtiisa laga sameeyo marxan marxan laga sameynayo marka waa la hubsadaa xamse jaamac xuseen awowo telefishanka caalamiga star hargeysa.